Ololaha cashuur ururinta wada marista gaadiidka ayaa ka bilaabatay magaalada Laascaanood waxaana ciidamada ilaalada wadooyinka ay subaxnimadiisa ka qabqabanayeen cid kasta oo cashuur diida sida ay sheegeen isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sool taliyaha laanta ilaalada wadooyinka iyo xisaabiyaha cashuuraha bariga ee maaliyadda iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Sool waxa ayna dhammaantoodba ku direen bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay iska bixiyaan cashuurta. Maanta taariikhdu tahay 12kii bishii 7aad 2017 sida aad wada arkayseen ama aad la socotaan. Waxaanu ka bilownay magaalada Laascaanood ololihii gaadiidka. Ku saabsan laba waji leh. Labada waji oo ah mid ah 6 biloodkii dambe ee sanadka 2017 ka oo bilaabmay 1-dii bisha oo aanu doonayna inaan dardar gelino olole xoog leh aan ku qaaday saadarka Sembay Saaka iyo wajiga labaad oo ah gobolkan oo ku yaala xuduudda bari ee Soomaaliland. Sidaad marar badan ama hore aad u aragteen waxaa jira gaadiid ka soo gala dhinaca bariga gaadiidkaasoo lambarada Soomaaliland aan lahayn. Saad ogtihiinna magaalada Laascaanood 22 wadaa soo gala hawd iyo dhinac walba marka la eego baabuurtaasoo ka soo gala wadooyinka leexsan aan laamiga ahayn iyaguna inaanu olole ballaaran ku qaadno oo qaqabanno oo magaalada ka ururino ayaa iyana qorshahayaga labaad u ahaa taasoo ilaa maamulka gobolka ilaa qaybta booliiska taliyaha qaybta booliiska barasaabka kulli aanu arrintaa markaanu kala tashanay ay iyaguna nagu dhiirigeliyeen inaanu tallaabada qaadno. Insha allahuna wuu socon doonaa barnaamijkaasi inta maaragtay laga gugaadhayo. Marka dadweynaha iyo dadka gaadiid leyda iyo dadka maaragtay cashuur bixiyaasha intaba waxaan ku baraarujinayaa cashuur bixiyaashu inay baabuurtooda cashuurtaan. Dadka gaadiidka aan cashuurayn leh iyagana waxaan u soo jeedinayaa inaan suuragal ahayn hadda iyo wixii ka dambeeya gaari bila cashuur inuu magaalada dhex marmaro oo ku tamashileeyo in cashuurta la bixiyo. Waxaanu bilownay olole magaalada wadooyin badan bay leedahay baabuur ay ku xidhan tahay bidlaan iyo kuwa aan cashuuraynba magaalada ku jiraan baabuurta hala cashuurta hala cashuurta waxaa dhacaysa meel aan la mari karaan naali jirin sida taliyaha qaybta uu amarka u bixiyey saldhigyada laanta taraafikada cid kasta oo bilaysay inay arrintaa ka howlgasho amarka loo siiyey hana loo hoggaansanaado haddii baabuurtiina loo yimaado oo la qabto waa inaanay samxad iyo buuq iyo qaylo gelin ay ciidanka u hoggaansamaadaan cashuurtuna way soconaysaa. Waxaa maanta ku sagaal socday ololihii road tax-ka ee wadamarista si fiican buu socdaa. Waxaan ka codsanayna hantiilayaasha baabuurta iyada oo aan askari dowladda ka wadan inay iskood xafiiska cashuuraha bariga u yimaadaan. Cashuur la'aan waa dowlad la'aan, waa waxa laamiyada lagu dhisay. Dhankiisa taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa amar ku soo rogay baabuurta beer Sool kale isagoona sheegay in hadda laga bilaabo ayna jiri doonin cid shacaba oo wadata gaari beer Sool leh lagana fiiqi doono. Waxa uu yidhi waxaan farayaa dhammaan dadweynaha in iyadana aanu joojino oo ay barbar socoto beer Soolkii. Beer Soolkii baabuurta lagu xidhan jiray wixii aan gaadiidka dowladda ahayn ciidanku amar bay u qabaan waa laga fiiqayaa. Waxa weeye waliba cashuurta waynu ka horeeya, waayo cashuurta amniga u baahan tahay. Baabuurta madow ee magaalada Boreegisa kulli waa la fiiqayaa wixii aan mas-uuliyiin lahayn. Waxaa kaloo arrintaa barbar socoto oo yana aanu guddiga nabadgelyadu ay go'aan ka soo saareen gaadiidka bajaajta xilli baan u samaynay, waqti baa loo sameeyey 12-ka wixii ka dambeeya inaan bajaajta gaariga la yidhaahdaa uusan mari karin magaalada Laascaanood. Amni darro badan bay abuureen. Muriid Cali, Star TV, Laascaanood.